ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa xusayuna dabaal degay sanad guuradii 42-aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Munaasabaddii lagu weyneynayay xuska maalintaasi oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee fadhigoodu yahay magaalo xeebeedka Maydna, waxaa ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidankaasi, saraakiisha ciidanka qaranka ee halkaasi ku sugan, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale. Waxaana ay ciidanku intii munaasabaddaasi la xusayay halkaasi ku soo bandhigeen awooddooda ciidan ee ay u leeyihiin difaacidda xeebaha gobolka Sanaag, iyagoona socod gaada kaciyaar iyo gaadiid gaashaama ku maray fagaaraha munaasabaddaasi ka dhacaysay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo salaan iyo mahadcelin u diray madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo aasaaska saddex ilaa sideed ciidanka badda soo nooleeyay ayaan u mahadnaqaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaa ka bacdi waxaan u joognaa sanad guuradii 42-aad ee ciidanka ilaalada xeebaha oo 42-aad. Runtii waa ku faraxsanahay, waa markii labaad aan ku qabanno halka kan. waxaan salaamayaa dadweynaha nagala soo qayb galay ee degmada Mayd. waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee Mr. Cumar Dagaal iyo ciidankiisaba si kal iyo laabna u salaamayaa sida ay hawsha noogala soo qayb galeen ee arrinta ay noola soo agaamiyeen. waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. waxaan leeyahay shaqo la khayr sida noogala qayb gasheen. waxaan salaamayaa ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad sida ay hawsha ay hawli xaalad isaga saareen oo ay arrinta ay isaga geejiyeen. waxaan kaloo aan leeyahay farriin u dirayaa cidda ku ah liddi Soomaaliland, jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland waa jamhuuriyadda ciidankeedii 42-aad iyo arkaysaan meel kastuu taagan yahay inuu u helinayo cidda duca ducaynaysa ee meelaha wax ka leh liici mayso. waan leeyahay calanka la ilaha illa baa kuqeeaaleh waxa ciidankan uu diyaar yahay wax kasta oo xuduudaha kusoo gudbaya Soomaaliland iyo wax kasta oo khalkhalina geliyaan doonaya wuxuu yahay difaaceedu diyaar u yahay. waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee degmada Mayd, gaashaanle sare Cumar Dagaal, iyo xubno ka mid a ka soo qayb galayaashii munaasabaddaasi xuska ahayd. bismillaahi raxmaan raxiim. marka ugu horreysa waxaanu hambalyeynaynaa maanta sanad guurada ciidanka badda dhammaan tood saraakiil saraakiil xigeen iyo saraakiil sare dhammaantoodba waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu bidnillaahi kariim waqtiga maanta aynu joogno waqtigiisa inuu nabadqab iyo baraadhiyo barwaaqo ku gaadhsiiyo iyagiyo awlaadoodaba. intaa ka bacd sanad guuradan waa sanad guuro si fiican loo soo agaasimay dhammaan. horta anagu degmada Mayd baanu maanta ka tirsannahay, annagoo ah ciidanka qaranka. maanta iyaga unbaanu u nahay walaal iyo dhammaantayaba dee in iskaashato meel wada joogta. waxaan ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan leh ee annagana noogu soo dhoweeyeen, annagunaanu wax ugala qabannay. waalaahi wabarakaatu. maanta aanu ka soo qayb galnay sanad guuradii 42-aad ee ciidanka badda ilaalada xeebada oo 42-aad oo aan u hambalyeynayno, aan leenahay hambal iyo quruxda ka muuqata oo maanta lagu qabtay degmada Mayd. waxaan joognaa saldhiggii saddexaad oo taliye ka yahay Ismaaciil Maxamed Yuusuf. aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, xalfad aad u qiimo badan. wixiina arkaabana shaydaanka naga naaran waana la arkaa quruxdayada. maasha allah, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa dhammaan madaxda iyo ciidamadeeda quruxda badan. maasha allah. cabdiraxmaan axmed ilsar, star tv, wararka gobolka Sanaag.